shirkoodan jiraayda sida wada jirka ugu qabteen xarunta guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ku leedahay gudaha Hargeysa hubna kamid ee mas'uuliyiinta wasaaradda sidoo kale badiba mas'uuliyiinta shirkadaha ugu waaweyn ee leedka bixiya gobolada iyo degmooyinka dalka ay waxay simideysan u shaaciyeen ujeedada gaar ahaaneed ee daanayeen kulamaynta bajooga oo muddooyinka laga soo gudbay ay wada qaadanayeen mas'uuliyiinta shirkadaha leedka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaana xuseen in ujeedooyinka gaar ahaaneed ee kulamadaasi ay daarnaayeen ay ku qotomeen sidii shacbiga reer Soomaaliland loo gaarsiin la leer tayo leh dhaqaalihiisu yar yahay iyo sidii shirkadaha loogu samayn lahaa nidaam kala xadeeya iyo shuruuc wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ku maamusho waxaana halka barbilow ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Siciid Axmed Jibriil isaguna si muglow faahfaahiyey waxyaabihii la isla qaatay shirkaas oo aan ahayn mid albaabadu u xidhan yihiin sida ka muuqda sawirradan idin soo tusi doono iyagoo nala fadhiya shirkadihii iyo cidii matalaysay dabadeedna markay ku qanci waayeen ay ka baxeen shir jaraa'idna ay qabteen shirka jaraa'id oo ay lahaayeen wasaaraddu cid gaara iyo shirkad gaara ayaa la socotaa taasoo run ahaantii ka dheer xaqiiqda wasaaraddu waxay u dhaxaysaa bulshada oo dhan waxay u adeegtaa shirkadaha waxay mas-uul ka tahay inta sharcigu soo baxayo iyo inta la samaynayo xeer hoosaadadii korontada inay sii waddo oo ay hagto sektorkan ama qaybtan korontada waddanka ama guud ahaan tamarta waddanka ayay wasaaraddu taagtay wasaaraddu cid dhinaca ma saarayso wasaaraddu uma kala eexanayso shirkadaha taas waa sii caddaynayaa cid gaara iyo shirkad gaarana kooto uguma xidhayso waddanka shirkaduhu waxay ku cawdeen in shir albaabadu u xidhan yahay taa waxba kama jiraan shirkaduhu waxay ku cawdeen in kooto loogu xidhaayo shirkad gaara gaar ahaan magaalada Hargeysa magaalada Hargeysa ugu yaraan shin ama lix shirkadood baa ka shaqeeya mid ay kooto ugu xidhan tahayna ma jirto laakiin sektorkan la yidhaahdo korontadu ama energy-gu suuq xora oo sida raashinka loo soo dejiyo sida sharaabka loo qaybiyo uma shaqeeyo xeerar iyo hagayaal iyo guidelines wax la yidhaahdo oo hagaaya iyo halbeegyo ku shaqeeya waayo haddii aanu taa ku shaqaynin wuxuu keenayaa dhibaato fara badan oo dhimasho leh hanti baabaada leh waxaanu dhankiisa fariin u diray ka wasaaraddan inay diyaar u yihiin inay qanciyaan mas-uuliyiinta shirkada kooban oo maalintii shalay ah warbaahinta la hadlay isla markaana ka biyadiisana kulamadan isteba jooga ee mas-uuliyiinta wasaaraddu la qaadanayaan mas-uuliyiinta shirkadaha leedka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadoo isku duuban cid kasta oo cabasho ka qabta cid kasta oo ogol in lala fadhiisto inay diyaar u tahay inaan qancinana diyaar baanu la nahay dhankooda waxa iguna hadalka isaga daba maray isla markaana goobta ka jeeday weedho ku tacaluqa sida ay ku faraxsan yihiin go'aanka wasaaradda iyo sidoo kale kulamada isteba jooga ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda xubna ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha leedka ee ka kala jira gobolada dalka gaar ahaana gobolada maroodi jeex cawdal saaxil togdheer sool sanaag iyo sidoo kale degmada sheekh waxaana dhammaantood ka markhaati kaceen in kulamadani ahaayeen kuwo u dana shacbiga reer Soomaaliland isla markaana si qoto dheer loogu qaadaa dhigaya sidii shacbiga reer Soomaaliland dhaqaalaha leedhka ee laga qaado ee xadhaafka looga dhimila iyo sidii xayndaab xadeeya mas-uuliyiinta shirkadaha leedhka si uu yaraado khasaaraha shacbiga soo gaadhaya loo sameeyo wasaaradda macdantuna ay ugu maamusho samar nimankani dantooda hadda u hadlay ka baxay shirka warka samar iskii aanu dabka siinaynay ayaa u hadlaya waa the government wey dowladda u hadlaysa haddii markaa la yidhaahdo dowladda afka qabso ma hadli kartid oo dadka nabadgelyadoodii ma ilaalin kartid oo qiimihii kama dhimi kartid oo regulation ma soo saari kartid markaa maxay noqonaysaa jaantaa waran wanagedii maaha afar qaad baawar oo qaado magaalada soo geliya maaha oo midba waddo ka geliya maaha it is electricity si nalkii uu affordable u noqdo uu meel walba u gaari karo waddankii markaa xitaa waddamada monopoliga leh sida kenya oo kale aanu soddon kasan kasoo shaqaynayay dowladda ayaa regulate garaysa priceka dowladda ayaa regulate garaysa meeshii la geeyn ama shuruucda lagu hagayo shirkadaha layrka Soomaaliland anagu shirkad ahaan shirarka aan kasoo qayb galay way aad bay u fara badan yihiin wixii shuruuc ee la soo saarayna waanu hoggaansamayna wasaaradda ku soo rogtay haddana waxa weeyaan runtii waa wax ummadda dan u ah annaguna waan ku dhinac taaganayay wasaaradda inaanu kala shaqayno wax kasta oo yacni horumar ku jira waa muhiim waa arrin qodob dadkay tanu ay dowladdu eegaysaa
شعب كي يجي سايم كحقي شعب كان لقي يجي يا بركا أنت لانو حن أورن الله هنا ينسيدنا عينا هرتا أنكسر رأينا هنا نسفهم وعيني بالهرتا وحن الله يسكو هيو أي دولة حتى يقولك تو بلينا الشعب كله بركا وحن لو شيء يعني وحوها وموضوع لقى صوت هذا اللي واحد جب جبائها سيدي لوفر لها ومبيها دوانو كوقن عنا وحننا لأنه ومن سنة وتاجرنا وحي نظام يو كلام بين يو حير يو شرع يو سيم يو سيستم ينو شغل يهديك هلا دي وحوي أن مركا وحوم يو وسارة الآن من الشغلين كرين وسارة دو واحد دي بواين وها يسامنا شرتو كمان أنا أراك دانو بربرنا هاي وحن رجينا يا إن نمانك دي عبانا يا ميسك صوفريستانو نلا إيغان وحا كوامدان كسو بحي كل مدان استبيتشو كي دحمري مسلين توزارة دي معدن تيسدو كلا مسلين تشركة ده هلايركا أي هدي يسيدو دو دقان قلان وحيسيو إنسامين توغن وقو يلان دونان شعبي غير سوان للان وين مدالات دهالة دعي داقال هلايركا لغا قادو أو فرابدان يسيدو كلا خسارة انتا بدان كوي حليا در روباتكا واي داد بدان نقول انتان أو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي غير سومالي كيبل مغير درقيسا